ciidamada ammaanka booliiska Hirshabeelle ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamadu ay baarayeen dadka iyo gaadiidka. Howlgalka ayayna saraakiisha ciidamada ammaanka waxay ku sheegeen in ujeedkiisu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka loona adkeyn lahaa amniga guud ee magaalada Beledweyne, maadaama ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyey inay dhowaan ay ka dhacdo doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Markii uu howlgalka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Dhamme Jamaal Axmed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Waxaan ka shaqaynaynaa amniga degmada Beledweyne, howlgallo fiican aan ka qabannay, caawa iyo habeenno kastana waa ka shaqayn doonaa. Caawa xilligan aan taagannahay waxaan u shaqaynayna waxa waaye amniga dadka reer Beledweyne. Marka waan ugu mahadcelinayaa maamulka gobolka Hiiraan oo gacan ka geystay, iyo saldhigga degmada Beledweyne oo howlgalkan fulinayay. Waxaan qabannay wax badan, caawa waxaan baaraynaa gaadiidka, waxaan qabanaynay dadka mobeelada qaato, dad badan u xiran aan caawa howlgalka ku soo qabannay, dadka magaalada Beledweyne degan haddii amniga inay nagala shaqeeyaan aan ugu baaqaynaa. Annagana diyaar u nahay habeen iyo maalinbo waajibaadka inaan gudanno oo aan ka shaqeyno amniga, ay ku seexalahayeen, ay ku soo kici lahayeen amniga. Gaadiidka aan baarayna waa bajaajyada iyo noohooyinka beensalka leh oo habeenkii soo gala magaalada. Waxaan baarayna kuwa safarka oo socda oo la aqoonin, kuwa wax lagu dhaca jiro, bajaajyada wax lagu dhaco. Bajaajyadan aad xoog u saarayna oo culays badan dadka shacabka ku hayeen oo mobeelada lagu qaato. Intaasoo howlgalaan caawa qabannay, hadda ka bacdina waa u joognaa inaan qabanno. Waxaan u joognaa inaan doorasho ka hirgelinno, waana amni magaalada Beledweyne, waana ka dhici kartaa doorasho. Waanan ku dadaalaynaa inaan amni ka sii dhigno oo sii laba jibaarno hawsha hadda aan ka hayno amniga. Afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, afartaba amniga ciidamada joogo, habeen iyo maalinna gaadiidka soo gala, gaadiidka ka baxa, kulli waa baaraynaa. Wixii dhib oo ka dhaca booliska meel kasta, xaafad kasta wuu joogaa, rugugu ku leeyahay, isgaarsiinaan sheegnay. Hawl kastoo dhacdo inaan ka qayb qaadanaa rabnaa amniga. Howlgalka ay ciidamada ammaanka iyo xalay sameeyeen ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalinimadii shalay ahayd. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada amniga ee sector 4, kuwaas oo kala hadlay xaqiijinta ammaanka magaalada Beledweyne. Musaf Cali Cabdu, Dalasan TV, Beledweyne. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.